انت قتال نين اسلام مودو القادن كرا انك النبي محمد عاي او ما انت يراه علماء ما شيكتو او ما انت رير مقدس او يراه اسو جيش مودو القادن كرنا هدا وها سنه هيست عقاب كما انت ان هلني او ان ما رغت ان قحنو مشايخ دي ان لا صوفغو وها سبب او نوقدي مركان انغ جيدكن لوغو اوغاي او مشايخ دي ان كلاحني marka maanta waxay taagan tahay duubaalil qoorabaay ay taagan tahay laanta jannada waxay u sugnatay beerta waxay u sugnatay qoorabada cidii diinta islaamka ka bixisa oo diinta u halganta ayay u sugnatay adduunyo aakhirana waa kulliibaanayna aan u diyaar garowno inaan diinkeena difaacno dariiqadeena difaacno maxabada nabiga kaleey salaatu wasalaam inaga muuqato oo hoggaaminaysa culimada ahlusunna wal jamaa waxa meeshay isugu keenay waxa weeye muhaadaradii la iclaamiyay oo la yiri waxa qabanahay Sheikh Umar sida loo sheegay marka mid ayada ah ayaa la diidan yahay sababka loo diidayo waxa weeye ninka la yiraahdo Umar waa ninkii ummadan Soomaaliyeed dhibaatooyinka maanta haysta ragii oo gaalaysiinta iyo laynta ah aabayaalkii aasaasay ee nimanka takfiiriyiinta ayuu kamid yahay wuxuu kamid yahay rag uu iftoon jiray una iftooday dadka in la laayo muslimiinta ee Soomaaliyeed digoodna u banaan yahay ayuu kamid yahay wax hadda la isweydiinayo iyo goorma ahayd iyo xilli ay qabtay iyo goormaan irina ma aha kuwa difaaca haya oo Cali Wajis iyo ninka la yiraahdo Bashir Salaad ayasaga iyo ayaga waa isku group bay ahaayeen waa ragii muassisiintii nimanka shabaab ee dagaalamaya ee duurka ku jira xirti nimankii wax baray weeye waa markii laga hadlayo xaqiiqada way waxaan ogow waxaan ka xunnahay oo aad iyo aad aan ku xunnahay maanta oo taagan stadium koonis hortiisa anaga shacab Soomaaliyeed oo qeyrisan oo qorax taagan xataa nala ogolaan waa nala quuri way in stadium laga furo waxaan maanta ogaanay hadaan nahay duur qusufiya inaana wadankan xaq kuleen baan ogaanay waa wadankan aan xaq kuleen waxaan xaq ugu yeelan weyn waxay tahay inaana dagaal sokay aan ka qayb gelin sidaas darteeda waxaan ogaanay Soomaaliya inay xabad ka baqaan ee wax kale ka baqaan jirin midaas markii loo gudbo maanta to in ninkii rasuulka caayisa sallallahu alayhi wasallam u gafay oo dhahay waddanka Soomaaliya waa dadka jooga lagu jihaado injineer Yuriso Allah u naxariisto dhintay markuu wasiirka warfaafinta ah Umar wuxuu dhahay waxa la socdo waa murtidin dhigooda banaan maanta istaadiyo lagu magac daray in oo maartay lagu soo casim ma casim aqbalan ninkii dhaa rasuulka sallallahu alayhi wasallam kaadiya ma aqbalan waddanka maxaad ka qabto ninkii dhahay maxaad nabiga injira ka socoto naag ajnabi aan jidka guras ninkii raa inuu maxaad ka qabto ma aqbalan haddana madaxweynaheena uu isku duubay madaxweynaha wuxuu ku yimid ogolaasho ee sun wal jamaa iskama iman haddana u talagalay saacadda la joogo intay israacnaan madaxweynaha wax la jiraan baabin karna